siyaasi noqonay oo oday beeleed noqonay oo wax niman iyo magaaladii hadana waa tan naga soo saartay walaal oday beelenimada in badan baan wax ku dhadhamiyay geedkaygii iska siyaaxda halkan iska jeebsad yaare shaqo khayr ka yahana dhow jeer bay qaadka ka luqluqdeen ana waaniga meesha ayaa u yeeyay ran barkada go'ay walaal billaah magaalada ka baxban maqlay war ha inta magaaladii ka waran magaaladii ha magaaladii maxaan ka waran muur baa yaal gabi geediba siday tahay desiba ma wa finish wa finish suuqi la laa meel aad ka hagaagtay ha garan garan mis horta horta ni way baan ku waday wax kala garanaya haye tirudu maalin ba meel bay taaganta way maanta ma aha sidii hore waa lagu shaqeysan jiray lacagta lagu heli jiray maba aha sidii oo isbadish dadku beeri hore way kala shaqeysan jiray way soo shaqeyn jiray xoolaha la iibin jiray wixii ma aha haye siyaabo kala wax lagu soo saara haye xaraka kale eh ninku ma hawshoodo waa bari war haye waxa weeye ha ninba siyaasinimo wax ku cunaya haye oo ninba oday beeladnimo wax ku cunaya way oo ninba madaxnimo wax ku cunaya way oo ninba qaar ba macliinta dheeman ka gurta oo inuu cun kaga bayra baa kaga bayra way sidiiba ma waa bal warkaysi waxa weeye haye sidaan inaguna hadaynaan bedelin haye kaga soo gurimayn iyo maxaa ka soo guray ma ka baro fishne ha tabaan ku waramo haye bal wad anigu xaalad loo dhan waa fikiray haye sidii wax lagu heli laban ka fikiray way waxa weeye ha waa tan doorashooyin baa dhaw waa sidii wax uga dhadhamin lahayn ha ayaan balaymkeedi ku haya iyo wariya Soomaad garan inaga ama soo bixin ama soo yidii sidii wax laga cunin laha ayaan haya way een deetaasiin ku shaqeysanayn haddun baad naga keen deha wariya inaad yar u soo xalayto shalayto ma miiro ku baad wax walba la gaawli aye naga kale naga kale haye waxba ku taray waxba ku taray haye nin halkana oo isu markuu meelaha ka hadlayo ajaayiban u maleeyay in wax lagu dhadhabin karo inuu yahayna way inuu la tageyna arinta warnaad yar yaan u siyaasi baabana goorma deebiga hay kula taa deemaan loo kay war waxna wariya ah hadda mooda beeleed baa war wuxuun baad noqonne ilaa waaniga inimka arintaa inuu bilaabaynaay ninka ma u tagna dee in maxaa boorka naga doonsa inaa ka ciba imika u tagay moosi amaana maxay inuu xusi amaana dee saudiga ma balaynka keenay war ma balaynka inuu xusi amaana ha wariyaa ha ina keenin ka war siiska suu falka arinkaas gabiga guba dig aan maalinta suuqa ka soo qaban waayo geed halkana buu seexda hey waa kuma ninku war horta ma bas soo qaban waayo mar walba isagu waxa isu baan arkaa qadir uu la seexday waa kuma ninku dee waa baarkii way way raxba qadir uu la seexda waxba ma wayso ninkaas inuu la tageen arintan hayo maanta ina wad maxaa boorka naga soo doonay awl ma yaab awaa ina wad la laakiin shaxdi ha gootiyan kaaga badi ninkaas inuu la tageen way horta waxaan ka eegnaa geed halkan uu seexdo markuu qadirudu haye deena ken deena wad waliba bariya warba toosiya waana toosini ha bilaa nin kale noqoy way islaaysi wallahi waa runta waan garaacay la garaac la garaac ha kudufo kiya garaac isugu haduu isagii noqdana waan ka go'an doonaa isagii war mar mar suu doonana ma ahay inuu maanta heer baa la maraya wallahi aan goob maray yaa ki garaac garaac war way isagii ma meesu suu al war way isagii war alaay ku garaacayay war war yaa war waran war khayr bal waran war way isagii xaga ka timaaday war xaga aanu ka nimiye war yaa ma suuqa ku soo saaray si qadir la yaa aniga suuqa ma soo saaray oo aniga saudiga yaqaan war qadir war naga taa war qadir aan la dhaco xalad oo dhan
يعني ما كش تغيني أي سلع عقلان يبي سارع وار العقد شيء بلو بيجي كش تلعب وانا هيستاه أدوه هو ميان لو ملعق بيله يروح لولي بضاع وار محي ملعق ده نكان يسوي نكان يسوي بلسوق ملعقة والله يجت هنا سنتي هاي وارنكم يبوي وملعق من هالعقد هذا قاعد يزن وارنكم يبوي وريا هاي سنين هذا وريا اسمه ودي أمر كوش يرو هذا نكون سعني هاي قرشان ولا صعنا هاي قرشان هنا وكالة مريموي هاي ويه حلو هي تريد ما أنت سوى حلو عنا شرته ولا قرش ولا يقال ما مارم هي لا قال ما مارم وارهوني قرش هذا كله سعني قرش يا وارك قرش قرش وارك كله سعني شو وين ولا سعني عن شيء وارها يعيش يا قيس إن أدري وحوي هي أنا وحلا يوردن بلين بند تشيني هي بلين كأو حان السيري هي رجع هيرجلين لها ها وأنا ما كان وويح وأنا قرت يلين كان ها نجي هيرجلين لها ها عندنا هاي قدرنا هي الوحوي هي حسبي هذا waxaanu tagayna qolaha halkana haye waa beel waan gar odayaashoodaynu tagayna waan gar waxaynu oranayna ha maanta musharax baan noo sharaxan waan gar anaga qoladayada waan gar codka nasiya waan gar codka nasiya waan gar marka codkiina nasiisan ha abaal baan idin ku haynayna waan gar musharaxna waa anaga waan gar deen qoladiina waa beelaha ugu balbalaaran wadanka waan gar baan ku dhaxday anigu waa adeero bari kaadi ninka hadalkaan waa bal u kaadi u kaadi haye waxa waxaan u raanaa anigu jeeati walaa waa islaamide war waa islaamide leena waa ku wada socoteen haye waxa weeyo oo turbada xagaad waxa weeyo marka markii cod barkaasay in oranayo odayaashu ilima diidi karaan ha waanu idin siinayna waan gar markaasaynu musharax aan u tageyna waan gar waxaan oranayna ha beeshi reer hebil ha ayaanu ku hayna oo udbahoodi iyo dhigahoodi ba wadata aanu la soo heesiinay waan garta codkoodi halkan ay ku shubayaan waan garta anaga hawsha soo dhameeynay waan garta yeekee qarashka inta waxa raacana dhahay waxba ma war maya waxba ma raacay baa ugu dhabay war magacaaga soo dhuni maaha ha dhuni dhuni doon soo maaha ha horta anigu waxaan ku sheegaya ha anigu nin baan ahay qof walba laf dhunka shan ku noqonay way maadugu siyaasadaydan ha wax badan ba dadku isiriin oo muninka ma hadlo yarta ina dadii siyaasadi anigu siyaasi baana maadugu ha dad siyaasi maxaa lagu jiifii siyaasi soo saar dunida la arbay samaha war ilaa meesha halkan waxa la jiifay oo siyaasadi ina dadii maxaa la jiifii halkan ba waxa la jiifay waa siyaasadi ha ina dad rabta aqoon ah diwaadigan ay garanayay ilaa yimiye ha aan in dhaweey ha in badan oo muddo imka 16 sanadooda ما تبغى تخليه بكبرنا؟ ماي. عبير طغى.